walaal yaa marka beerleydeena shabaab kaliya dhibaato kuma qabaan waxay dhibaato ku qabaan maamulkeena dhibaato ku qabaan amnigeena dhibaato ku qabaan ganacsatadeena dhibaato ku qabaan marka waxaan u baahanahay in nidaamka maanta aan dejinayno iyo sharciyeenno inuu xal waafi u heli karo dhibaatooyinka jira sharci kastana waxaa fiican maxaa hadda caqabad jira inuu dhaho sharciga aan lama socoto waxaan soo jeedinaynaa inuu ka duwanayn kana fadli badnayn sharciga hadda kahor laga celiyey golaha laga celiyey oo lagu celiyey maxaa la yidhaha sidaas waxa ay keenayeen waa bacriminay ahayd kiimikooyinay ahayd waxyaabaha laga sameeyana waa waxyaabahan beeraha lagu bacrimiyo waay waxaan rabnaa marka inaa isdul istaagto saddex su-aalood oo muhiim ah oo ah yaa baaraya kiimikooyinka af soomaaliga ku qoran maaragtay sharciyada sidii loo tarjumay runtii inay maaragtay aada u liitaan aanan wax badan laga fahmin karin maantoon hadda akhrisid waxba kama fahmaysid sidaas darteed waxaan qabaa in lagu noqdo oo maaragtay lasoo hagaajiyo sharcigan waa muhiim qaranka soomaaliyeed ayuu muhiim u yahay in maaragtay hay-addan saaris ay runtii howlgasho oo shaqadeeda qabsato qarankan ayay faa'iido u tahay sidaas darteed waxaan qabaa in maaragtay arrintaa iyada lasoo dedejiyo tan ku saabsan boodka loo subii boodka loo subii waxaa la yidhi waxaa soo jeedinaya golaha wasiirada kadib madaxweynaha ayaa magacaabaay runtii qof aan shaqadiis aqoonin haddii loo dhiibo howshan aaday u culus tahay aaday u badan tahay farsamo iyo aqoon khibradeed ayay u baahan tahay magacaabistaas maaragtay in laga dhigo tartan qof u qalma markaa in la magacaabo ayaan anigii qabaa aan la siyaasadeenin waxaa tan ku saabsan dhaqaalaha hay-addan ma isbixin kartaa runtii horta serviceka ay qabanayso ani hay-ad ahaan waxaan la qabaa maaragtay xildhibaankii iga horreeyey jeso in maaragtay budget horta loo helo laakiin tan ku saabsan serviceka ay qabanayso serviceka ay qabanayso waxaa ku qoran in maaragtay kharash ay qaadi doonto kharashkaas oo aan ka badneyn waxyaabaha markaas howsha la qabanayo marka runtii waxaan ka warqabnaa in waxaan ay yihiin laboratory loo baahan yahay qalab badan laboratoriga wuxuu u baahan yahay materials fara badan oo arrimahan maaragtay ama pesticide residuiga oo waxaa lasoo buufiyo dhirta lagu buufiyey maxaa lahaa beeraha lagu buufiyey ay u baaraan ama waxay maaragtay dhirtan oo cayayaanka cudurada galo lagu baaro waxaasoo dhan waxay u baahan tahay qalab aada u badan waxay u baahan tahay markii la baaraayo shaybaarkaas dhinacan ee waxba lagama maqlo idinku raalliya marka xogaas waxankaas in la yareeyo wuxuu u baahan yahay mataqaana maaragtay materials fara badan la isticmaalo si markaa baaritaanka loo fuliyo waxaa kaloo meeshaan ku caddeen laboratoriga waa la baaraa ku qoran ma arkin hadduu ku jirana waa ka xumay ma arkin ani maanta dhan aan raadinayo laboratoriga baaraay meesha uu ku yaallo iyo waxa uu qabanayo waa baaraa ku qoran waa la baarayaa laakiin waxyaabaha uu qabanayo kuma caddo meeshaan midda kale waxaan qabaa maadaama aan ognahay wax dowlad ay leedahay aan sidii la rabo u shaqaynayn waxaan qabaa dowladda wasaaradda beeraha inay laboratory private ah u dhaafto baaritaanka inay sameeyaan iyo kadib ay bixiyaan certificationka sida maaragtay phytosanitary certificationka oo loogu baahan yahay cuntada aan dibadda u dhoofino ama dhirta dibadda aan u dhoofino marka sidaas darteed waxaan qabaa in laabka baaritaankiis laga wareejiyey dowladda loo wareejiyey hay-ad private ah dadka shirkadaha ganacsatada oo arrimaha ka ganacsado ay meeshaas waxooda loogu soo baaro markii jawaabta loo keena ay wasaaraddu ay certificationka bixiso intaasaan soo jeedin lahaa wabillaahi tawfiiq asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu gudoomiye ay hob in ay maqlaysa gudoomiye gudoomiye waa mahadsan tahay
وزيرك إيوه هؤلاء ذا وزارتنا أم هاد علنا يا سير رمتي عشر عجان شرع مهم أوي وحنا دسايا هيئة هدو هيئة دسايا أنا وحق لو قلي هاي مركو آخرين تكواد مرايا إنه حالة رهدا أي لسعته فافاهن عداين صح خرج كهيئة داس وذا نقدومي شرع عجان لوكي أناي وحبيراتي عدين ميزانية دولة السعودة مجرد وحان ربعين عن حسوسي ومدن قدومي أسبوعي هورا الشرعي بها لقع علي قولها لقع علي سببها لقع علي وحاكمت أها إنان ميزانية لهين ووزاردها كالقيمة بضن ما قدوم كا وحور ربس كالسماية مياني شرنين نظام حير وآن راعي إنه ومحال يرهدا نهجاي وهذا وكهل لي عبدوره وكهل لي إن سيحة جذب أه برير اللوجستي وأنا غير أمشيني معني إذا نعيت هاي إن حراسات كي قلها سيو أها أن لوف لنين مدر قدومي شرعية أن كل رقمينه هدي ومحل يره هذا وحرير مرسية هاي حراسات كي يجي وحياة بها سوكلتها إيمانها أو دبتوين كاس وحن سويت شيء ذي قدومي رب شرنا وكهذا لي هدي أن وافق سنين برنامج كل واحد لا يا حراسات كي يدوس وافق سنين مثل قدومي حسويت شيء ذي نايا إن محل يراه ده دب لو عليه أو زار دب لو عليه أو الصوا وافقشيو حراسات كلها الصوا وافقشيو هدان شقين حراسات كلها شقيني قدومي حلبان أنا كنا رميدها تاعي وحكرك صاري وحو حراسات كنويال يا كرك صاري هدي أسرع عن قدر قمينين oo qaybtii la rabo gudoonku rabana ay ka qaadanayaan sax uga qaadanayaan qaybtii kale tan maxaa la yiraahdaa la iska indhiraayo de shaqeyn ma is gudoomiyo waxyaaba ugu muhiimsan oo mooshinka lagu keen karo gudoomiyaha waa in jibiya xeerasaadka jibiya mudan gudoomi in anoo maxaa la yiraahdaa tix gelinaya ee hawsha ahaysid waxaan hadana rabaa in ku soo jeediyo xeerasaadkayga qodobka 8 iyo 3 faqradiisa afraad xarafka b wuxuu sheegayaa إن شرع كستاء أو قولها مرايا عدين تميزانية إنه لسعوته شرعي عن لما سعوته وحان سويتش إذن إنه إنه سكت دونين كان فضلي بنين شرعي هذا كور لقع لي قولها لقع لي أو لقع لي بحال إلى السياس هذي قدوهن كوزارة وكل دوينه وقوني لكن حان سويتش إذن قدوهن شرعي عنه ممري كرا قولها وإن أخرين تكوات ديب لقع لي صابت وأخرين تكوات مبادية قود بالغا فيرنا مبادية قود بالغا حشيغي ساء محل يرهذا إنسان حراساتك وافق سنين إن وهكذا تقول قدومي فباين الشعب شرعك استأول لك أنا وحبابين يا شرعك هري شرعك أنا وحبابين يا شروع هراء وشرع أفرتني سجالت وصوب حيط دوات نكودي يبابين يا شرع يبابين أنا منك أنا منهين وحنش علان لها مركز دموع له لكيناي إنه شرع يبابين يا ولا صعود سين أجانا ما تسنت قدومي وحربنا أرنتان إنا أزدول استاكتو مدن وزير كيميكوينكا أو بارها أو بعرمينتا لغو سمي وحا أحران دار إيو طبان قفوت دار إيو طبان كاس قفوت وهي أدها أمنيق أي حرين مركي لوي دي وحان أي قبطان إيو ماشي أي أوضان وحي عدايين إني أوضين نمانك أرقاق حسادا وانا بعرمينتا واه سي أوفيشالا أو موقالا يا الله حكومي نمنكاس نمنكاس نمن سيوس الله حكومي ماهن هي هذا محكمة لها لكاني وعلى حكومي وحا اي كينايين وبعرمين ايهد كيميكويين ايهد وحيابها لغا سميينا وحيابها بارها لغو بعرمي يواي حربنا مركا انا ازدول استاكتو سدح سؤالوه مهم يا بارا اي كيميكويين هي هذا امنيق مكجران حلبان يقول ريان لقبا إن 4.5 لقد نيجا معها أول اللي يراه ذو هي أدى أمني وقف صادرسو هي أدى ماليد وقف صادرسو معناه إن سلاس لقد نيجا مقابو أرنتان وأرن مهمة وضن كان خطر كنا غكرتا سكال هاد الله في رين فائدة وقه إن بارها بعرمين لغو سميه إن معركة الله أبورو وحيابا صدن وميم سلاس سلمت أنا وحي قطر وقطهاي إن قرحيه ذا لغو سميه برجرا دكدها دكد وين مقدشه لغا علي كوا لوو قبطي كنتو نان را لوو كاني
عدينتي ذي وضتا يا باراي ومهم هي أذاها أمني إذن كلا شقيا يعني ضد معركة خبرت أولا بارستا كيميكوين كان مكجرا سيدو كلا شي بارد اللوغو تلقلي وحن لغو باراي ملكيني وحاربنا مركة أنت أس مركة أكا جوابتو أنت كلا وحن لقضا بجت كلاوغو تلقلي إيو سيدو ويهانا حلبانا ذي غوريان لقضا إن معركة مهم تهي وحي آن أنسحن كومجرو سارس وحي كينيسا شقالي كينيسا وحي كينيسا قدونا أو أماناي قدون كو أماناي لفتر كيسا وحال رباسي أو إنو كو أمادو أو شقالان أقون تيد إنو لي يهي إنان لسكسو مغا عابن وحانا رجينا إن شاء الله مركلا سو مغا عابنا إنو لو كيني دون أسيق لفتر كيسا أن سؤالو ويد دون هدي لا إرادو مركان كاللينو بيرها وحان كاللينا وحا أقوم مهمسن dalkeen ku tiirsan yahay waxay mudan tahay markaas inaan xoog u gelino fikir iyo talo maadaama ay ka mid tahay beeruhu source uu muhiimsan ee dalka Soomaaliya ay leeyihiin waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo markii aan rabno inaan sameeyno sharci beeraha ku saabsan ama kiimika aan noqdo ama beeralayda iyo beerashada aan noqoto waxaan u baahanahay inaan marka hore ka fikirno inaan xal u helno mashaakilkii hore jiray meel sharci kasta oo la ansixinayo oo golaha loo keenayo oo ama hay'ad ama wasaarad ama loo ansixinayo waxaan u baahanahay inuu is hor dhigo marka hore wixii hore khaldanaa dhibaatooyinkii hore jirtay si xal loogu helo wax jiray markii aan beeraha ka leena waxaan rabnaa marka in xal loo helo koow horta inay jirto siyaasad guud oo wasaaraddu dejisay oo ku saabsan beeraha iyo beerleyda siyaasadaasi waa inay noqotaa siyaasad cad waxa laga hadlayna waa inay noqdaan waxa hadda dhibaatooyinka jira xal u keenin kara waxaan qabaa in laga hadlo waxa ku saabsan sida hadda laga dhawaajiyay dalkeena in beeraha la beerto yaa ka soo horjeeda shabaab waa la sheegay in dadkeenu tacbadaan oo dhulbeerodkooda ay tacbadaan waa ognahay shabaab ka soo horjeeda laakiin dad kale oo ka soo horjeeda jira shabaab kaliya ma aha hay'ado waaweyn oo aan ogolayn dadka Soomaaliyeed inay beerahooda beertaan jira oo beeralayda lacag ku siiya magaalada oo moobilada lacag ugu tuura sababta loogu tuurayay waxay tahay inuu qofkaasi ku noqdo deegaankiisi beertiisina oo fashaal la diidan yahay waa ogtiin xirooyinka waaweyn ee Kenya sida dhadhaab waxaa lagu hayaa dad badan oo Soomaaliyeed oo beerley ah meeqasana lagu hayaa maxaa lagu hayaa dabcan qayb anaga iska leh amni darrada dalkeena ka dhacday iyo runtii nafti inay badbaado weysaa qayb ka ah laakiin maanta oo aan ognahay isbeddel fiican oo amniga inuu jiro inay wili jiraan dad Soomaaliyeed oo beerley ah oo lagu celinayo meelahaas si aysan dalkoodi inta ugu noqdaan wax ku beertaan siyaasad inaan ka yeelano waa waxaan u baahanahay siyaasad inaan ka yeelano halkaana ay ku cadaato markaan ka hadlayno kiimikada iyo dhibaatooyinka jira lamidka ah oo la leeyahay waxa lagu soo dhaxdaraa waxa qaraxyada laga sameeyo horta waa inaan ogaanaa annaga dadka Soomaaliyeed yaa dhibaato nagu haya inaan cadawgeena naqaano waa dad ganacsata ah oo Soomaaliyeed waxaas keena runta in la isu sheegaa la rabaa kiimikada qaraxa laga sameeyo dad ganacsata ah keena waa ku soo dhaxdaraan ganacsatadaas waa in aragti midaysan laga yeeshaa tallaab sharciyana laga qaadaa waxaa intaas dheer xataa qaraxyada rasmiga ah oo walxaha qaraxa dad ganacsataha keena oo ognahay maaha tan beeraha kale lagu soo qariyo maaha marka waxaan u baahanahay walaalayaal dadka ganacsatada ah waxa ay dibadda ka keenayaan oo ay dalka soo gelinayaan ama abuur iyo maaragtay yacni ha ku soo qariyaano ama wax kale ha ku soo qariyaane waxaan u baahanahay waxa la soo gaaray xilligii laga hortegi lahaa ganacsatada sida khaldan uga ganacsata dalka oo waxyaabaha qarxa keena waa inaan go'aan ka qaadanaa waxaan u baahanahay sidoo kale sida hadda laga dhawaajiyay dalkan Soomaaliya waa la yaqaanaa muuskiisi iyo cambihiisi iyo khudaartiisi adduunka oo dhan laga yaqiinay maanta in lasoo daabulo muus oo dalkeena lagu soo daabulo oo cambe lagu soo daabulo ay ganacsata keenayso iyo hay-ado wax la aqbali kara maaha
محاي يعني محاي كينا يبل كان بكرداء أو دول كيسو أوسن حتى كيميكا أوبانين أو عيديسو أيتا فيرجن تاي إن لو صدو فيو خضار عمبل لو صدو فيو موس لو صدو فيو أريد أسو حقا بأينا سياسة عد وزاردو إني كيالاتو أو لغو ممنوعو مال كستان الله ديغو كستم كستان الله ديغو إن الله سو جيلي كرين دل كان خضار خضب كلان ربائنا شيئو إن تيرا سو بحضا إن مقاعدة لو سو إيب جيو كود الظهور نما مقاعدة لو سو جيليا بابورتا قدارتا سو قادة إكتي ماذا قبل الله بارستا هي أدها أمنغو وحي تقاني بارستا كوب اللابان كود مركي تهالجيا إي با وحبارة هده هرمر في عناجرة إي قاسي وحوتقيا كود الظهور نمو قدارتي ساكا لو سو قادة أيضو بلوشي oo qarkood qorax ku dhacday ayaa magaalada la keenaa anaga inagu xirantaa taas waa inaan dhig karnaa hay'adaha amniga baarista hageeyaan xilliga hore subaxda hore si beereleyda aan loo ciqaabin loo biiri galiyo waxa ay keenayeen ayagoo flash ay dadka soo galaan waa in baarista salaada markii subax markii laga baxay in la geeyo waa ilaa baabuurta safay ku jirtaa subaxdi markii salaada dukadaan ay soo galaan kontrolka kooda duurnimay ka soo baxaan magaalada waxay soo galaan ayagoo suuq laga kala laabtay qudartina waa bulsha arimaasna waxaan qabaa in lagu daro ayadana siyaasada annaga la xuseysa walaalayaal marka beereleedeena shabaab kaliya dhibaato kuma qabaan waxay dhibaato ku qabaan maamulkeena dhibaato ku qabaan amnigeena dhibaato ku qabaan ganacsatayna dhibaato ku qabaan marka waxaan u baahanahay in nidaamka maanta aan dejinayno iyo sharciyeenu inuu xal waafi u heli karo dhibaatooyinka jira sharci kastana waxa fiican maxaa hadda caqabad jira inuu dhaho dulka aan kala haysano iyo beeraha aan kala haysano iyo wax la ismaayeen insha Allah ta'ala nidaamkeenu waa ku socda arintaas laakiin waxaan aaminsanahay inay tahay in si sax ah loo wajaho caqabadaha maanta taagan anaga waxaan ka shaqeyn jiray samafal dhowr sano dad badan oo qaxootiyada degan ayaa lacag loo awruuriyay in lagu celiyo deegaanadoodii xoolaha loo iibiyay lacag la siiyay isla hay'adaha qaar kamid ah soo celinay magaalada ku soo celinay oo soo raray oo hadana kaan ku soo celinay waa kuwi shalay la bixiyay oo xoolaha la siiyay oo waxay ku beertaan beertooda la siiyay oo deegaankooda lagu celiyay isla hay'ada kale oo dalka jooga ayaa tagaayo baabuur u diraya soo raray kaan ku soo celinay waxa soo dhan markaa waxa u baahan yahay in siyaasad cad laga yeesho aad iyo aad u baahsantiin